kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani waa dooya dheer media waa galabnimo talaada ah taariikhduna waa 18ka bisha shanaad 2022 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay dagaalada xoogan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegi doonaa hadduu alla idma dhacdooyinkii u dambeeyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawacintaba sidoo kale milatariga Israa'iil ayaa waxa ay duqeen culus ku bilaabeen dalka Lubnaan kadib markii gantaalo looga soo riday Israa'iil dalkaasi Lubnaan madaxweynaha dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan oo si weyn ugu hanjabay una ceebeeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden Soomaaliyana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo si lama filaana uga hadlay xuska 18ka May ee Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo si wada hanjabaada u jeedinaya wadamada reer galbeedka oo uu ku eedeynayo in dalkiisa ay ku hayaan faragelin aad u xoogan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jaanalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ku bilownay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerarada xoogan ku qaadeen dhulka Falastiin iyaga oo ka bilaabay magaalada Qudus ayaa halkoodii ka sii soconaya waxaana wali u suurtagelinaya militariga Israa'iil in ay gudaha u galaan Falastiin kadib iska caabin aad u xoogan markay kala kulmeen dhinacyada Falastiiniyiinta ee Hamas iyo Islaamiga Jihada waxayna ciidamada Israa'iil wali ku sugan yihiin deegaanadii ay horay u joogeen iyaga oo markasta oo ay isku dayaan in dhankaasi ay u talaabaan ay u suurtageli weynayso ayna la kulmayaan xabad iyo rasaas aad u xoogan taasi oo ka liftay in ay ku sugnaadaan deegaanadii hore balse waxa wali halkeedii ka sii soconaya duqeymihii xoogana ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ka fulinayeen magaalada Qasa waxaana sii badanaya dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyeed intaba wararka Falastiin ee ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan tirada guud ee dhimashada ilaa iyo hadda inta ciidamada Israa'iil ay duqeynta ka wadeen magaalada Qasa inay gaadhay 212 qof oo reer Falastiin ah 61 ka mid ah dadkaasi ayaa caruur ah dhaawaca ayaa isaguna waxa uu marayaa 1307 qof caruur badan iyo dumar ayaana ku jira dadka dhaawaca guryo badan ayaa la dumiyay duqeymihiina waa ay ku socdaan wali magaalada Qasa dhinaca Israa'iil waxa ay sheegtay in 10 qof ay ka dhimatay dhaawacuna uu ka badan yahay intaas ee maalinnimadii shalay ta galab gantaal badan oo Hamas ay ku tuureen koonfurta Israa'iil ayaa la sheegay in dadka ugu badani ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawameen inkasta oo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha gaaray dhinaca Israa'iil ururka Hamas ayaa wali wada duqeymaha ay kaga jawaabayaan weerarada Israa'iil ay ka wado Mariinka Qasa burbur badan ayaana waxa uu gaaray dhinaca Israa'iil iyada oo magaalooyin ay ku jirto magaalada caasimadda oo ah Israa'iil ee Tel Aviv guryaha loo hoyan la'yahay oo dadku ay godad ku dhuumanayaan dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay gantaalo culus ay ku rideen dhinaca dalka Lubnaan militariga Israa'iil ayaa waxa ay duqeeyeen dalka Lubnaan iyaga oo ka jawaabaya gantaalo halkaasi looga soo tuuray sida lagu sheegay qoraalka soo baxay militariga Israa'iil 6 gantaal oo laga soo tuuray dalka Lubnaan ayaa maalinnimadii Isniinta shalay toolala beegsaday waqooyiga Israa'iil hase yeeshee uma aysan soo gudbin Israa'iil oo waxa ay ku dhaceen meel xuduudda u dhow sida ay warka ay soo saareen militariga Israa'iil ay ku sheegeen militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in iyada oo taasi laga jawaabayo la duqeeyay Lubnaan si loo beegsado halka laga soo tuuray gantaaladaasi ila wareedyo amni oo ku sugan Lubnaan ayaa waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen in ilaa 22 gantaal oo ay soo rideen militariga Yuhuudda ay ku dhaceen gudaha Lubnaan ma jiraan wax khasaara ah oo la soo wariyay in ay ka dhasheen duqeymaha mana muuqato in Israa'iil ay ku furmayso furin cusub oo dagaal ah xilli duqeyma ay ka wadaan Mariinka Qasa sida ay sheegtay Reuters waxa ay ahayd markii labaad oo muddo 7 gudahiisa Israa'iil lala beegsado duqeyma ka yimid dhinaca dalka Lubnaan 3 gantaal oo Khamiistii laga soo tuuray sidani oo kale Lubnaan ayaa waxa ay ku dhaceen sida la sheegay badda Mediterranean-ka iyada oo Israa'iil ay horay u sheegtay inay u maleynayso in ay soo tuurto
دوران حزب الله إسرائيل أيا سنت كل بدأ كن إيه لحدي دجال وحى إلقى شيء أورك حزب الله اللبنان أو ما ملاك فرت الدلكاسي إسلام مركزنا هاي استجنت الله مرسنا وحي مركزي كدم بي ما إسر دعين دجال دحمر إلا بدأنا بل سجنت الله ذني إلا بدأ جر جذها إسرائيل لو صوتوري أيا لأمن سيها إني أورك حزب الله أي صوتورنا danka kalena madaxweynaha dalka turkiga mudane rajab tayyib urdogan ayaa si adag waxa uu ula hadlay madaxweynaha dalka mareykanka joe biden madaxweynaha turkiga rajab tayyib urdogan ayaa isniintii sheegay in madaxweynaha mareykanka joe biden uu gacmaha dhig ku sito sabab la xiriira taageeradiisa dagaalka israa'il ay ku qaadayso marinka qasa hadalka urdogan oo ku jiray khudbad uu telefishinka ka jeediyay oo dalka oo dhan laga fiirsanayay ayaa weerarkii ugu adkaa ee uu ku qaaday Biden tan iyo markii uu yimid aqalka cad ee looga arrimiyay dalka Mareykanka bishi Janaayo ee aynu soo dhaafnay waxa taariikhda ku qoraysa gacmahaaga oo dhig leh waana nagu qasabtay in aanu sidan dhahno sababta oo ah intan ka badan kama aamusi karno arrintan ayuu yiri madaxweynaha Erdogan madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa taageero xoogan kaga kasbaday bariga dhexe oo ololayntiisa qadiyada Falastiin 18 kii sano ee uu ku jiray xukuumadda Turkiga wuxuu toddobaadkii inaga tagay ku eedeeyay Israa'il in ay qaadayso weerar argagixiso waxa uuna wacad ku maray in dunida uu isugu keeni doono difaaca qasa isla markaasina meel ay ka baxday iyo meel ay Israa'il ku dambeysay la weyn doono isaga oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu yiri maanta waxa aynu aragnay saxiixa Biden ee hubka laga iibinayo Israa'il isaga oo tixraacaya warbixinna ay baahiyeen warbaahinta Mareykanka oo ku saabsan in maamulka Biden ansixiyay hub loo dad gureynayo dhinaca Israa'il dhulka Falastiin waxa uu la ciriiraya cadaadis rafaad iyo dhig si la mid ah dhul badan oo ku nabad waayay burburkii Cusmaaniyiinta adigani midaasi ayaa taageereysa ayuu Erdogan ku yiri Biden waxa uu sidoo kale ku dhaleeceeyay Austria in ay sare u qaaday calanka Israa'il toddobaadkii inaga tagay iyada oo muujinaysa isgarabtaaga waxa aan ku cambaareynayna Austria in ay sare u qaaday calanka Israa'il midaasi oo dad shacab oo la leenaya oo dadkii leenaya loogu heelinayo Erdogan ayaa waxa uu wadaa olole diblomaasi oo uu doonayo ina cuna qabatayno iyo ciqaabo kale lagu saaro Israa'il dhanka kalena Soomaaliya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay 18 May ee laga dabaaldegay Soomaaliland madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaan ah hambalyo ugu diray reer Soomaaliland oo maanta u dabaaldegay 18 bisha May oo maalintii ay ku dhawaaqeen madax bannaanida ay kaga go'een Soomaaliya inteeda kale sida ay ku doodaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa reer Soomaaliland waxa uu ku bogaadiyay nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay dibadda u taageen 30 sano ka hor waxaan hambalyo u diraya walaalaha Soomaaliland oo xusay 18 May meel kasta oo caalamka ay ka joogan aniga oo ugu tahniyadeenaya nabadda xasiloonida siyaasadeed iyo hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee ay ku guuleysteen marar badan ayuu yiri madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxa uu hoosta ka xariiqay in qadiyada Soomaaliland iyo xalkeeda uu yahay arrin masiiriya isla markaasina ay muhiim u tahay dib u yagleelida dawladnimo lagu wada kalsoon yahay oo Soomaaliyeed sida uu qoraalkiisa ku sheegay Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala fadhiisto hoggaanka Soomaaliland oo matalaya bulshadooda si looga qanciyo 30 sano ka hor dhibaatadii gaadhay iyada oo laga garaabayo arrimahaasi waxaan aaminsanahay in qadiyada Soomaaliland iyo xalkeeda ay tahay arrin masiiri ah muhiim u ah dawladnimo lagu wada soo yahay oo Soomaaliyeed taasi oo nooga baahan in xal laga gaaro si kastaba ahaatee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in nabadda horumarka iyo dimuqraadiyadda ay gaareen uu ugu hambalyeynayo reer Soomaaliland dhanka kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu wadaa eedeyn uu u jeedinayo wadamada reer galbeedka oo uu sheegay in ay gacan togaaleen xoogan ku hayaan dalkiisa labadii cishe ee u dambeysay Itoobiya waxa ay hanjabaado hawada u marinaysay beesha caalamka iyo reer galbeedka Abiy Ahmed oo deegaanka canfarta booqday kana hadlay dalalkaasi ayaa waxa uu yiri waa in aynu cashir u dhignaa kuwa isku dayaya in dalkeenna ay farageliyaan oo sida inagu aynu doonayno si ka duwan uu
dhaqmo inta ugu badan khudbadaha Abiye Ahmed ee bishani ayaa waxa ay ku wajahan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo fariimo uu u dirayo dibadda isaga oo mar walba sheegaya in faragelin xoogan lagu hayo dalkiisa maanta wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo arrimahan ka hadashay ayaa waxa ay tiri Itoobiya waa dal madax bannaan arrimaheeda gudahana cidna dibadda uga soo yeelin mayso Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ayaa Itoobiya iyo Eritrea cadaadis xoogan saaraya si ay ciidamada Eritrea iyo kuwa axmarada uga saaraan gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya Itoobiya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa waqti aad u adag iyada oo ay jiraan dagaalo xoogan oo ka jira gudaha dalka Itoobiya oo ugu horeeyo dagaalka waqooyi iyo sidoo kale dagaalada u dhaxeeya qoomiyadaha dalkaasi dhinaca kalena waxa uu Itoobiya dagaal kaga furayay xuduuda ay la wadaagto dalka Suudaan.